horta halkani waa magaaladii Tukaraq ee qurba joogta ku sugan oo jamaahiirta taageeraya oo ku sugan jiida hore oo ka tagay qurba joogta aad iyo aad uga qayb qaatay dhibaatada lagu hayo shacabka lagu soo duulay dhulkoodii. halkani waa u jeedin jamaahiirta qurba joogta ayaa soo gudbisay videogan. waa meelihii lagala wareegay qolooyinkii amarka beenta la siinayo oo 32 sano beenta loo sheegay oo lagu lahaa dhulka idinkaada dadka laakiinse ha guraan dhulka idinkaada ingiriiska idin siiyay dadka ha guraan. wax naga galay malaha waa dadkii ku goodin jiray. waa kana guryahoodii, waa kana Tukaraq guryahoodii ay ku goodin jireen qurba joogta ayaa hadalkan noo soo gudbisay oo ka tagtay deegaankaasna u dhashay kana qayb qaatay jamaahiirta xoreynta ay kaga xoreynayaan jabhadda SNM. waad u jeedin meeshaas waxa dhibaato ka dhacday kala oradka iyo kala cararka 15 sano ayaan meesha taagnayn iyo bambaanti iyo Cumar Cambaashi ayay meesha ku joogeen. qabiilkaas bay ku gambanayeen oo 15 sano intaas isku dirayeen oo maalin kasta inay ka ahin telefoon buu soo diri jiray. wuxuu dhigi jiray in Cambaashi waa wiil wanaagsan uu na maqlaaya jaamac siyaad iyo dhulbahanta asaga naga hortaagan. asaga wiilkaas hadduu naga tago waxa weeye waa sixirku waa naga buray meeshaas ma joogi doon inay ka ayaa maalin kasta telefoonka ku dhigi jiray. waa maqla jirteen. haatana in Cambaashi waa iska kiciyay isaga naftigiisii baa lagu daray. jamaahiirtu waxay ku dartay naftigiisii SNMT ay raasiyeen. haatana halkaas ayuu ku dhudhumanaya meelahaas ayuu ku dhudhumanaya. waa u jeedin meeshani waa Tukaraq qurba joogta Tukaraq ku sugan ayaa warkaan soo gudbiyay. aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joogta tagay halkaas oo jiido hore tagay oo dagaal ka qayb qaatay. aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo xornimada jamaahiirta ka qayb qaatay. dadkaasi waa dad iskood u tagay inay dadkooda xoreeyaan. uma aysan tagin inay dad dhibaateeyaan, uma aysan tagin inay SNM ay dhibaateeyaan. waxay u tageen kaliya gurigii uu lahaa inuusan marti ugu noqon SNM. waa guul iyo gabadhnimo. qof raba ma jiro inuu gurigiisa marti ugu noqdo qof kale. gurigaaga adaa leh martina qofna ugu noqon kartid. wax kaloo dhibaataa ma jiraan. qabiilna lama nibco maxaa la dhahaa isaaqlan lama nibco. isaaqlan dhulkooda iyo burco haddana inaan ku maamulo raba waa iyagii intaas gurigii Morgan ku hayo maxkamadaha la soo taago tuka maxkamadaha la soo taago gurigeygu ugu maamuli jiray. see aadna u maamulaysaa marka dad gurigooda ugu maamulaysaa May 18 ugu qoranaysaa darbiyadooda. xagee aqligaas ka keentay? aqligaas xagee ka keentay? 1998 ki diyaarad baa lagu duqeeyay dadna gurigooda duqeysaa rabta. xagee wax iska qabsan laayeen salaada hal meel baa loo tukadaa, laba meel looma tukado. warka waa inuu sharciga adduunkii kala dambeynta una taqaan. maxkamad baa qabsatay waxaa tiri waana la xasuuqay dhibaatana loo geystay. 98 diyaaradana la ku xasuuqay waa la idin garaabay. dad baa maxkamad la idin saaray. cali sabantar oo Allah u naxariisto baa dhibaataysan oo daba dhigateen. waxaa daba dhigateen tuki oo haatan asageena xabsi ku jiro laakiin in laga soo deyn doono sababtoo ah dambiyadan ay geysanteen ay tahay aarsasho aysan ka ahayn idan ka ahayn in aad ka xoroodin dhibaatada. haatana dadkani waa iska xoreeyeen dhibaatadii. waa u jeedin guryihii laga ceersaday cooshadihii meesha uga dhisnaa kaniiniyaashoodii iyo daawadooda bay ka carareen. waa u jeedaa wax ay meesha uga carareen dhammaan wax allaala wixii meeshu yaalay waa ka carareen markay maqleen ninkii la oran jiray in Cambaashi magaaladii waa laga ceersaday. markay maqleen bay cagta iyo dabadiisa isdhigeen. waa u jeedaa halkaas waa meelihii cawshadaha uga dhisnaan jiray ee Tukaraq ahayd. jamaahiirtii ayaa la wareegtay. jamaahiirtii maasha Allah. hadalkan qurba joogta ayaa noo soo gudbisay. qurba joogta ku sugan magaalada Laascaanood ayagu intaas 24 saac u joogo inay war technology-gan aad u yaqaano soona duubo wixii maaragtay video halkaas noogu soo diro. qurba joogta aad iyo aad u mahadsan yihiin lana socdo adduunka meeshuu marayo
qurba joogto wixii maaragtay dembi fal ay geysteen ay duubeen ayna soo bandhigi doonaan waagii maxkamad la isgeeyo dadkii ay xasuuqeen dadkan soo duulay ee ayagu aan lagu soo duulin oo dadku ku soo duulay guryahoodii oo doonay inay dadka guryahooda 18 May ku qortaan 18 May orod burca ku qoro oo orod ku qoro Hargeyso oo orod ku qoro Berbero deegaanada orod ku qoro laakiin dadka deegaanadooda 18 May ku qoran ana ku qasbinay dadkan Soomaaliya ayay ka mid yihiin kama mid aha maxaa la 18 May waxa sheegaysa ma aqoonsano marka ana la soo doonan 18 May anagu kuma rabne cogmiya waxaaga orod 18 May waxa la aadaa deegaanada waa ku taageerayna xaflada qabso adiga deegaanada ka timid laakiin anaga nolol imaan 18 May anaga qasab nagu soo raaca Ingiriiska siiyo dhulkan dadku sii waa kana kala qabso waa kana Ingiriisku sii kala wima waa kana meesha aad ka carartay markii ina cambaasho la cirsay wiilkii ina cambaashaha oo kaahin uu ku waashay wiilkaas waa wiil la isku haleyn karo asaga dhul baanta naga hayo waa idinka hayay maanta waa kana idinka hayay markii asay la cirsay baad tu qaraqna ka carartay ma sha Allah ma sha Allah war jamaahirta hal badan ay qabteen jamaahirtu waa shaqaysteen jamaahirtu waa soo cibaadaysteen jamaahirtu deegaankoodii waa xoreysteen maanta garaadadii ayaguna aad bay u faraxsan yihiin sababtoo ah gurigoodii xabadihii iyo baasukihii iyo hoobiyii ku soo dhici jiray maanta kuma soo dhacayo halkaas ayay ku nasanayaan garaadadii aad bay ugu dacaynayaan jamaahirta iyo dadkii badnaayo ka qayb qaatay dagaalkaasi qurba joogtii ka tagay halkan oo ayaguna ka qayb qaatay xoreynta SSC aad baad u mahadsantihiin aad ba u mahadsantihiin waa kana cawshadihii ay ka carareen cawshadihii oo dhan waa kuwaana meeshan waa lagu kala tagay waa lagu kala adkaaday dadkii lahaaba meeshan u haray waa wax jiro adduunkan xaq darro ma guuleysato mar walba xaqa guuleysto qabiilna maahan meeshu waa dad deegaankoodii lagu soo duulay wax qabiil yaraad ma ka waraaqoodii daawooyinkoodii iyo baasaboorradoodii bay ka carareen dukumeentiyadoodii magacyadoodii wax kasta la helay dukumeentiyo badan baa la helay waxay maleegi jireen baa la helay hatta dukumeentiyadooda ma yaqaanaan si loo qaato marka halkan waa la soo bandhigi doonaa waagi la isku yimaado maxkamad la soo taagi doono tukawi la yiraahdo maxkamad looga soo taagay moodaysa in looga hari doono ayagana sidii ay maxkamad dadku soo taageen baa loo soo taagaya wabiyaasha iyo xaafadaha iyo dadka isbitaaladooda ay xasuuqeen ay duqeen dadka guriyooda ay jabiyeen meeshan waa u jeedaa inay aarsasho tahay 98kii baa nala bambeeyay waa meesha kaliya aan ka aarsan karno waa halkan ay waxa markaa u fiirsatid saas ay isku noqonaysaa waa aarsasho waa qabiil kala socda halkan qurba joogta qori caaradii inta badan dhulka dadka dhibayay oo maanta laga saaray magaalada dee kaasay kaga baxeen qori caaradii bay kaga baxeen qori caaradii yaa baryo ma ahay qori caaradii bay kaga baxeen dhiigna waa ku daatay dhiig badan baa ku daatay guusha waxa iska la ninka dhulka leh nimankii doolka ku yimi saakaba waa ka meedkoodu waran yahay ee deegaankii laga saaray qori caaradii bismillaahir rahmaanir rahiim halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa guul ka dhacday gobolkii Sool iyo guud ahaanba SSC maanta waa maalin farxad leh nimankii cadowga ahaa ee lagu dagaalamayay meesha way baxeen way iska tageen saaka baabuurta lagala harayaa hadiyadii baa lagala harayaa guud ahaan reer SSC oo waa mahadsan yihiin mar hore waxaan sheegay in aan loo biqin bilowgii kaalayaasha in la fuulo inaan beebayaasha la fuulo loo biqin way hirgashay way suura gashay dadweynaha dhiirigelin baan u samaynaynaa waa intaasoo looga sii dhowaado in yar baa hadhay inay dagaalkeena ka wada saareen meelaha dhow degin baa la rabaa laga daba tago la horgooyo dadka shacabka ahi ciidamada jaanis ha siiyeen iyaguna dib ha uga baxeen ciidamaduna hay sameeyeen nimanka hadiyadda halayna uga reebo yaan lagaga hadhin SSC intay ka dhammaystirmayaan